xasaasiga sagaal iyo toban jirkii weerarkii lagu dilay hodan naaleeyo oo shaaciyey arrin yaab leh oo lagu soo qabtay halkaas islamarkaasina maxkamad la soo taagay. Maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday deeqow Caliyow Kuuso oo ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay weerarkii Hotel Madiina X cascasay ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Deeqow Kuuso oo magaciisa afgarashadu ahaa Muhaajir islamarkaasina sheegay inuu yahay 19 jir ayaa la qabtay isagoo dhaawacahay xilli uu ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelkaasi oo Al-Shabaab weerarka geysteen 12kii bishii July ee sanadkii hore 2019. Deeqow oo hadda naafo ah ayaa maanta lagu riday xukun dil toogasho ahi sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed. Ka hor inta aysan maxkamaddu xukun ku ridin, Kuuso ayaa iska fogeeyay qaybo ka mid ah eedeymaha loo haysto inkastoo uu qirtay inuu ka mid ahaa dagaalyahanadii Al-Shabaab ee fuliyay weerarkii hoteelkaasi islamarkaasina ummadda badan lagu xasuuqay. Kuuso ayaa sheegay in saraakiisha Shabaabku ay soo qaldeen islamarkaasina ay siiyeen macluumaad been ahi oo la xiriira bartilmaameedkooda weerarka ay ka fuliyeen hoteelkaasi. Kuuso waxa uu yiri waxay idhaheen ninka Shabaabka duqeeya ee diyaaradaha kiciya hoteelkaasi ayuu degan yahay, markaas dad ajaanib ahi inay joogaan ayaa la iga dhigay ayuu yiri. Haddaan sidaan hadda wax u ogahay oo ogaan lahaa maba geli lahayn weerarka ayuu yiri, maadaama Shabaab isoo qaldeen islamarkaasina ay dhaheen ninka diyaaradaha nagu duqeeyo ajnabiga ahi ayaa hoteelkaasi degan, sidaasi ayaan laygu soo qalday. Deeqow ayaa waxa uu ka mid ahaa 4 dagaalame oo weerarka ku qaaday hoteelka oo xilligaasi ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo qurbajoog inta oo badan. Weerarkaasi ayaa waxaa sanadkii hore ku dhintay 26 qof halka ay ku dhaawacmeen 56 qof oo kale oo ka mid ahi dadkii ku sugnaa hoteelkaasi. Waxaa ka mid ahi dadkii ku dhintay weerarkaasi bahalnimada ahaa hodan naaleeye oo ahayd wariye ka faalooda arrimaha bulshada iyo saygeedii oo horay u soo noqday wasiirka ganacsiga Jubbaland Jaamac Cabdiraxmaan Fariid. Al-Shabaab ayaa inta badan dhalinyarada ay u adeegsanayso weerarada iyo qaraxyada ugu been sheegata bartilmaameedka ay ka leedahay, sida soo ifbixisay muddooyinkii dambe. Si kastaba ha ahaatee, ninkani 19 jirka ahi waxa uu leeyahay waaba laysoo qalday islamarkaasina asigoo dhaawacahi ayaa la qabtay kadibna maxkamad ayaa la soo taagay, sidaasi ayuu ku khirtay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo shaaciyey sababta loo furayo jidadka Muqdisho iyo qorshe kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta hadal jeediyey xaflad uu ka qayb galayay oo lagu furayay wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa codsi u diray dadka reer Muqdisho. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in wadooyinka haatan la furay ay ku qiimeyn doonaan kuwa weli xiran, islamarkaasina ay wada furi doonaan mar aan dheerayn haddii ay guuleysato wada shaqaynta shacabka iyo dowladda, ayuu yiri. Waxa uu xusay in sababta kaliftay in la xiro wadooyinka ay tahay amni darro ka jirta caasimadda, balse inay hadda furaan qaar ka mid ahay ay ugu dhiiradeen si tijaabo ahay. Hadii tijaabadaasi ay guuleysatana, waxa uu sheegay in la furi doono inta dhiman jidadka Muqdisho. Bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka reer Muqdisho ee ku dhib qaba wadooyinka xiran ee Muqdisho, waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka Muqdisho, waan ogahay inaad dhibaatay santihiin oo caafimaad iyo waxbarasho aadi weyseen, balse waxaan idinka codsanayaa inaad mas-uuliyadda amniga nala qaadataan oo nala qabataan dadka farakutiriska ahi ee amnigeena dhibka ku haya, ayuu yiri Roble. Hadda wadooyinka aan furnay waxaa ku tijaabinaynaa sida ay dadku noola shaqeeyaan, qorshuhuna waa haddii ay guuleysato wada shaqayntu inaan shacabka u furno inta dhiman, ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble. Xafladdaasi ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo dhowaan shacabka reer Muqdisho u ballan qaaday in la furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in madaxdu ay isla garteen in wadooyinka la furo intii la awoodo oo amnigu saamaxayo. Qorshahani ayaa qayb ka ahay ballan qaadkii ay hore u sameysay dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walow lala soo daahay fulinta ballanqaadkaasi oo ku soo aaday xilli uu sii dhammaanaya muddo xileedkii dowladda Farmaajo. Dhagaxaanta laga qaaday isgoysyadaasi ayaa lagu xiray kuwa kale oo ku yaala wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Meelaha la dhigay waxaa ka mid ahay isgoyska Ifka Xalane, xaruntii telefishinka oo u dhow isgoyska Miisaanka Dhuxusha, iyo meelo oo ka mid ah jidka warshadaha. Xog xasaasiya ururka Al-Shabaab oo canshuur aad u fara badan ka qaadatay ganacsatada iyo degada magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku dhawaad $15 milyan ayaa sanad gudaheeda soo xareysay. Qaramada Midoobay afar labadii yeeray
wargeyska caanka ah ee New York Times ayaa soo faagay bangiyada Soomaaliya inay ururka Al-Shabaab si toos ah u isticmaalaan dowladda federaalka Soomaaliyana og tahay qaramada midoobay oo shaaciisan bangiyo ku yaala Soomaaliya oo ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab. Wargeyska New York Times ee dalkaasi Mareykanka oo soo xiganaya warbixin ka soo baxday golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa qoray in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay u adeegsadeen qaar ka mid ah bangiyada Soomaaliya inay lacago ku kala wareegsadaan islamarkaasina ku kala xawishaan, inkasta oo ay xayiraadaha golaha ammaanka lagu mamnuucay in ay hay-adaha maaliyadda ay la macaamilaan ururka Al-Shabaab. Haddana warbixinta ayaa sheegaysay in kooxda Al-Shabaab ay heshay habab ay akoonnada banki iyo adeega lacagaha la isugu diro ee moobilka ugu adeegsadaan inay ku kaydsadaan, kuna kala wareejiyaan ama u kala gudbiyaan, kuna samaystaan maalgashi. Warbixinta ayaa waxaa soo saaray kooxda khubarada qaramada midoobay ee kormeerka Soomaaliya, waxaana helay New York Times ka hor inta aanan si rasmi ah loo shaacin. Dadka warbixinta raadinaya ayaa helay caddeymo muujinaya in howlwadeennada ka tirsan Al-Shabaab ay lacag dhigteen isla markaasina ku kala gudbiyeen akoonno ka tirsan bangiyada ku yaala Soomaaliya. Bangiyada lagu eedeeyay arrintani oo jawaab siiyay New York Times ayaa sheegay inaysan marnaba akoon u furin shakhsiyaad iyo hay-ado ay saaran yihiin cunaqabateen caalamiya, isla markaasina ay qaadeen tallaabo ka dhan ahi akoonada laga shakisan yahay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qiray awoodda ay Al-Shabaab u leedahay inay ka faa'iidaysato hanaanka bangiyada Soomaaliya. Al-Shabaab waxay hanaanka bangiyada Soomaaliya u adeegsadaan inay u sahlaan inay si degdeg ah ugu kala gudbiyaan uguna qaybiyaan lacagaha tirada badan oo ay ku jirto goobaha aysan maamulintaasi, oo meesha ka saarta halista ku qasbi lahayd inay lacagaha u kala gudbiyaan cash ahaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta ayaa lagu sheegay bishii December 2019 ilaa Agoosto 2020 ayaa qoryaasheeda waxay ku heleen caddeymo muujinaya in Al-Shabaab ay muddadaasi soo xareeyeen dakhli dhan $13 milyan. Lacagtaasi ayaa waxaa ku jira $2.4 milyan oo laga ururiyay jidgooyooyinka Al-Shabaab u yaala jubbooyinka, halka $5.8 milyan ay Al-Shabaab ka qaadeen ganacsatada iyo dekedaha magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in 2 account oo ku xiran Al-Shabaab ay lacago ku shubeen xarumo ganacsi iyo hay-ada alaabaha dhoofiya, lacagtaasi oo gaaraysa $3 milyan Mareykanka. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qiray in Al-Shabaab ay si aan toos ahayn u adeegsadaan bankiyada. Waxaan la kulmaynaa bankiyada annaga oo ku wargelin doono halista ay ku sugan yihiin, ayuu yiri Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in magacyo kala duwan iyo shakhsiyaad aan ayaga ka tirsanayn ku adeegsadaan inay bankiyo u furaan ayaga oo u hanjabaya taasi oo ku adkeynaysa bankiyada inay wax ka qabtaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble oo la kulmay beesha caalamka xilli ay jirto arrimo laga walaacsan yahay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageersan dowladda Soomaaliya xilli uu jiro walaac la xiriira in doorashada ay waqtigeeda ku qabsoomi weyso, isla markaasina cabsi xoogan ay ka qabaan beesha caalamka. Doorashada oo heshiiska laga gaaray 17-dii Sebtembar ayaa waxaa ilaa hadda muuqan dhaqdhaqaaqyo la xiriira, iyada oo sidoo kalena Roble uusan soo dhisin xukuumaddii fulin lahayd heshiiskii doorashada la gaaray. Kulanka oo qayb ka ahaa shirarka looga hadlayay habsami u socodka hannaanka doorashooyinka iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, waxaana ugu horreyntii kulankaasi lagu bogaadiyey heerkii kala duwanaa ee uu soo maray hannaanka doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka ahi fulinta qodobadii lagu heshiiyey sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa beesha caalamka ay si weyn u soo dhaweeyeen in laga dhaweeyo go'aamadii ay sida wada jirka ahi u gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, isla markaasina ay xilligeeda ku qabsoomto doorashada. Roble ayaa intii uu socday shirka ku soo bandhigay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee u weyneed in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, ayna si caadi ahay u socon doonaan howlaha dowladda xilliyada doorashada. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in laamaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulada ay xilligaani u diyaarsan yihiin dardargelinta fulinta qorshaha amniga codbixiyayaasha. Ugu dambeyntii waxa uu ra-iisul wasaaruhu dammaanad qaaday in ciidamadu ay si buuxda u sugi karaan amniga musharaxiinta iyo maamulayaasha doorashooyinka ee ku sugan goobaha codbixinta ka dhacayso, ayuu yiri Mr. Roble.